keenay nin dhalinyaro ah reaction ka bixiyey aana qabiilkiisa soo qaadin aana reerkiisa soo qaadin oo aan shakhsiyan ola hadlay inaad inta tagtaan oo qol ka soo furataan aniga waaridkeedu adigu haddaad caayqinta huu keeno inta 10 nin oo dhulbaantaa isku yimaadaan in waaridkay la caayo shibana waagu gabdha naga caayo la dhaho shibana waagu isma laga caayo la dhaho la gocdo oo sanad kadib dib loo noqdo maxaa keenay waxaan ognahay tusaale yar baan ku siinaya maantana meeshii baa ka sheegay xalayna waa ka sheegay waxaan ognahay ninka la dhaho daaci mukhtaar nin dhulbaanto oo ree hagara weeye buu hooduu joogaa masaajidka u weyn buu hooduu imaam ka yahay malcamada u weyn buu hooduu haystaa shalay galab baa u dambaysay muuqaal uu leeyahay kabtan ayuub waa gaal adigu wiil yaroo allacaayey ama wax yar laga sheegay ama loo cagal celiya aad ka hadlaysaa kabtan ayuub waa gaal maalin walba dhiiggiisa u banaysanayuu soo gelaya ma haysaa wiil majeerteenoo inta soo baxay yidhi inta qol soo furtay dhulbahantow naga soo garbaxa kabtan ayuub baa maalin walba ninkaasi wuxuu leeyahay gaal ku sheega naga soo garbaxa kaalay raalligeligi ma haysaa shakhsi kala caayay maxaa aniga kabtan ayuub hadduu caayo ninka la dhaho ama wax ka sheego ninka la dhaho daaci mukhtaar maxaa aniga galay ma kabtan ayuub baa lay dhahaa nin in adeerkiisu la hadlay kabtan ayuub bay qusaysay hadduu jawaabaya iyo haddii kaleba laakiin 10 nin oo dhulbaataa inta qol soo furataan oo rag waaweyna aad shibane waaridkii ku caysaan oo hooyadii ku caysaan oo familkiisa ku caysaan oo sanad ka hor waxa ahaa xilli aan caytada isayd idinkuba dhahdaan waagu gabdha caay iyo halkaanu caay iyo halkaanu ka baxay iyo ilaa kalaab hoos bilcudada maxaa keenay soo qabiil maaha maxaa isku soo raacday soo qabiil idinkaa qabiil ka dhigay baasha kadibna idinkaa qabiil kasii dhigayo hadda shibana isima ma caayin oo gabdha ma caayin idinkaa ilaa xalay 16 qol inta furateen baa inay tukaa gabdha caynay mii cabdi baa gabdha caynay mii cabdi baa isima caynay idinkaa gabdha waxba yaa ma cayn yaa la oran annagaana daalac idiisii haysana marka ilaa dhahdid war shibano daabti waa dhamaynay waxa xagee adigu ilaa dib noo celi shibana maxaa cayday adiga waxa waa dhamaynay waxa waa dhamaynay adiga maxaa ku imaan karaa ma qofka wax ka sheegaa tahay ma qofka reaction ka bixiyay baa tahay adiga maxaa meeshan ku keeni karaa adiga shibana ilaa adiga maana soo hadlin kuma soo hadal qaadin yarka qabiil ahaan hadda oolaha ilaa inta meesha waa soo gelay nin kale oo bahar sama adigu ta asaguna nin ugaariyahani weyn maxaa ku keenay baabkee meesha ku timid maxaa keenay ilaa 2 sano ka hor iyo gabdhuu caayi jiray iyo ilaa kalaab hoos u cunqulaysnaa war kalaab sani backgroundkayga waa la yaqaanaa raggaaroo dhan baa joogay kalaab hoos meeg ma qaadan jirin falanqa ma qaadan jirin nin odaya oo sida odaynimada halkaa ku joogaan ah ilaa kalaab hoos bulbulbanta ay cabdeen maxaa keenay inaad marka adaa xanuunsan qofka hadduu xanuunsan yahayna 10 nin qabiil waa matashaa hal nin waa loo dulqaadan karaa laakiin 10 nin oo anoona qol ka soo furan qol iga soo furtay muuqaal wiil yar aan ka soo hadlay ana arrin hadda aynu dejinana shibano daabti gacali adiguna siita qabiilka keenay orbe ogabiyo kama hadal ogabiyo wardeedna waa seen daabti gacali isu garaad bilaa labadii ka baxada ogabiyo noo labada mud naga gala dadde tamaantii waa ku sinayso haddaba dhegeysta Sayd Cali iyo Shibano يورجوا وين باتين حالة اللي سجون يهاي يطلقوا ما أنت وحوي شرفت يكرامة دي عسى كم مدايسن مدايسن وحوي مقرن سايشك هذي ميريت هاي هذي دلت هاي هذي دبت بط هاي كم مدايسن مقعة هرت هرسيد هاو نقولنا إن هذا يرى هذا هرسيدان إن الشانس كهلا سيد على وقسنين هذا labadii niba mid baad ka doonaya waa xukuumaya sida horta anigu mid baan shibano ka raali gelinay waxaan ka raali gelinayaa ma jirto meel aad gabdhaha dhulbaanto ku cayday oo aan cadeyn u hayaa laakiin waa arrin la ii sheegay qolkuna adiga kaama furnayna qolkaan waxaaba ka soo furtay dhalinyarta magaca ma jirteen caayaysa ee ismada ma jirteen caayaysa baan anigu haystay isin ma jirteen aan la caayi karin isin dhulbaanta baan la caayi karin isin hartiya baan la caayi karin labadaba anaga ilaashanayna labadiina Soomaha rag waaweyn baa tiin oo odayaala shibano fasax baad u tahay qofkii adiga soo gala sida Cali waa in adarka shakhsi oo isu qabsan karaysa cidii kale ee dhalinyara haddaad kala dheeranaysi haddaad la dhooqaysanayso iyana fasax baad u tahay waad iska celin karaysa laakiin waxa jirta waxaad adigu leedahay oo aadan cid u caayi karin ama meesha ku soo qaadan karayn isinkan difaaciisa adaa iskale sharaftiisa adaa iskale xurmadiisa adaa iskale wanaagiisa adaa iskale iyo matalaadiisa adaa iskale cidi kaama laha hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa ilmaha realow rag dhalinyaro
dadkii hormuudkaaba tiine baasha intay noo dejisaan iyaysan dhalinyara u faa'iidaysan waxaynu beri hore soo maya hadda labadeeda waxba xumaan mayna garaan fiiri ها قراد سيد علي ما كبد بتغير هذا ما وحنا صحيان هذا وحنا صحيان هذا dadku hadii aysan kala bislaan oo waxa weeye nabarka qolofta laga qaadin waxa ma hagaagaan aan hadda reer uma socdo saakan reer kama hadal tan uu kala yahay reer far badan baa isku soo raacday oo gabdhaas wada socoteen wiilal baa wada socoteen klibka qofku ugu horeeyay markaan arkay aan reaction ka bixiyay wuxuu ahaa ninka la yiraahdo maandhaye wani inaad arkay oo dhulbaata qofkii labaad ka soo xajiyay klib caadi ah soo duubay profilkiisa soo galiyay baa markaan arkay klibkaas inuu kacdoon samaynayo oo commentigiisa aan arkayna waa dhilin gariyay firi waxaan yiri ninka la yiraahdo yaxbul ninka la yiraahdo shibare iyo wiil kasto ina daarooda oo reaction ka bixiyay maaxyare waa khaldan yihiin waxay ku khaldan yihiin war haddii ay dhab tahay waxa run xataa tahay oo run tahay wiil isaaqa uu leeyahay waa wiil isaaqo kaba ii baalashaya oo iskaga duubayo muxuu kaga duwayaa wiilka lacag baa Palestiniya ka baalashku waa shaqeey muxuu kaga duwayaa kii Ciise Maxamuud beerka laga tagnaayo waxa ilka laga daadinay dhagax laga qubayay biyo muxuu kaga duwanaa waa isku mid Soomaa waa isku mid raadin aniga ninka kale ee adeerkaya maxaa ku soo dhexgelin kara maxaa ku soo dhexgelinayaa ina adeer firi أنا كل شيء هذا وحيصير حكينا أقول بدي قبيل لماذا يوحي شاب والد كي يكون أنا ما بحس نصنا مركع إحنا كنا عندنا واحد الدفاع اللي ويرجع عيسى محمود هذا كليب كلا قدو بيه كليب كسميرو ريال لا هذا بيسير لا برتلول خلقوا جوجيني بالكون اللي ويلك كائر كوي ما حير ولا كبا يبغى شيء غضو كان حسوس واي أو تاسين هذا الدم قيسا حتى الرياشر وقبل حلسة وتيشل الرياشر وقبل حوي حتى حسوس وي wiilkii xabada kaadi ilaa marka adiga iyo 10 nin oo dhulbaanta oo iswaaq fariisataan oo qol soo furataan isaaq fadhiyo wada joogay raadeen qolka mi cabdimahays qolka mi cabdimalaha ya qolkaas furtay qolka iga hadlaysayaa mi cabdimalaha qolka mi cabdi ba soo furay qofkii ugu horeeyay u yibinaa waa qofkii aan ku qabsanay loo yibinaa wuxuu ninka la maanday adiga markii lagu soo qaaday la yiri ninkaas kamida ninka labaad ee kamidka waxa weeye waa yaxbul wadi labaad ee khaldan baan ila rag kale iga daa adaa gaar ku soo baxayaan si personal adiga ku soo baxay waaya mid baan ku weydiinaa rag waaweyn baa tiin arrinta meelaga soo gabagabaysan ما إلى واحد ماشي واحد قاطع شباب وما حكونا وصورة توكاد السلام يا أنا هذا برضه ما تحب السلام يا وطوح على السوحي وحوين معا واحد طول حدا أي لما كنت هاي جوا وطني هوس كده وضعنا معه هاي هوس كسلا يو أنت أسمع كل بوين إننا يو شباب هذا واحد كعدو وجنات بكون حيسي والدين تابع العائل أنا أكتب بلابية ووالدين تابع الجنين تكسينية والدك أنا أدور وقع لي أنت اللي عاي ذلك أهو